الصومالية هدي عن دهانا واقالة ده فيلا هرقيسة شر ايا اوغو صور دماضي كساب سيسان جنسيقة نين ان اوفورو ناك ان اي كرتو شرع الاربا صومالية ان لباس كرأيو بارلمانك صومالية نمي قاني كو مقان تهي مسهلنا بيسا كو مقان 8 مليون او دولار ايه عنين دولة دي فرماجة مركي اي جوكتي داد كهاد او اولا اولا لين ايه ان نن او حكاد دايو قوم اللود نمو وحي امدا هرا او جري لغو هلاني ارن كاسي وحا وطه قدومي كو حيجين كبارلمان كصوماليا مرو سعدية حاجي سمطر وسيرد ده هوين كفدرال كصوماليات مرو قديجة محمد ديرية يتيم كرأي عوطة عوضة شربي وضة قلين مرو قديجة محمد ديرية مرو سعدية حاجي سمطر قدومي كو حيجين ككوبات بارلمان كصومالي لبات بارلمان كصومالي ابشرو اما مدن ابشرو قدومي كوبات بارلمان كصومالي مدن الشيخ ادن محمد نور شيخ ادن مدوبي قلنا شي ميلان قبر كمد قدق بارلمان او كسو جدا وقبل وقوي ساقه حاول سكروا أو أدرت ميلان يدنا جدية إن الجدومية أطعن كلاموجي تيم كاسيا هين مركا شربي ولا جلين ساعد مركا يهيت طبعا كي يبر جيس كأفريكا أي شر جلين فيلا هرجيسة هذا المذوبة وحميس كلاس صاري سعدية تيم كي هو جامين يسوع إيميس كأسرين صاحب قوم اللودني من ربنا إن برلمان كأن مرسينه قام بانو مكان وحن أباهنا الشرع كان إن لمريو برلمان كان مركان تجين وحن الله النهاي عرورت الله كفسنا أيو تعدية ضدو مركا لو جيسنا أيو أيان ماركا يسأكه ارتجينا إنا هاسي إنا أنفسرنا لو بهاية مرب برد الدودو بالله لقامها عرورة صوماليا ما يقول بلو كده يعن كليها اللي قرب حايو أو قرحية اللي قد لايو أو الرفات صدي أو قاركود قبل إيه إنا ما بالله كفسنا أيو ولا ليالو الشرعي إن لو مريو واربنا دولة دو إنا إلا لسو حقوق دو دو وان أباهن haweenka soomaaliyeed oo ma arkaysay macnihi sida runta ah laf dhabarta hormarka dalka iyo nolosha ah Soomaaliya maanta siiba burburkan haweenka ee aad u shaqeynayeen caruurta korinay tacadiyada lagu sameeyo dhibaatooyinka loo geysto in macnihi laga hortaga way fiican tahay laakiin erayadaasi quruxda badan waxba lagu laraaya وحي قال هذا حتى دي كان يدان درس كنا اي دي او قال كجرتو سمباب دي روش دي قال هذا بدن كد دي انا بقول كي بقول مسلم ان شيغان اينو ان نلو هو ساسيو اريا في عن انت نلو شيغو نلو نلو هو ساسيانا ماشا محقب طمان يعني المها إن لا تعدي لغو سمايو بان كهر تغينا وحفي عوان إن تعدي المها لغهر تغو عدي ذي كرتانا مجرتو وحان لقو بنينا وحاوي عرورت صوماليات أو كليو ذا مالي والبلالا بحاي أيان أقيلنا هو يوينك صوماليات أو نردالي نلاد شيء أو معني إن أردحا أو أردالني معني إن لا دباتيو بان دي دنهي لكن وحاسي إن واحد دينتين إسلامك يبني آدم نمدى يا إنسان نمدى
lagu dhex qariyana ma rabno gal wala islam waa la diiday waxaas ilaahay wuxuu abuuray nin ilaahay wuxuu abuuray naag wixii intaas ka sii hooseeya cir dhul laba laba waa dunyada bab birri qalin buug firiya blas minis nin naag naar janno hooyo aabo wiil gabar ilaahay saas u kala saarayba marka xikmadaha marka caqliga ilaahay ku siiyey sacdiya maantay meel intay ka hadashay tiri iyadoo tacdiyada dumarka loo geysanayo iyo caruurtan ka hortaga dhahay waa wada gaaloobeynaa annaga ma wada gaaloobeyno sacdiya may nooguma sheekaynaysid way hanjabtay kuwa facebookyada wadamada baasaboorada ladika maxaa qaadi kartaa sacdiya adig who are you adigu maxaa tahay waxaad tahay mabalaanba annaga hadda kuu sheegayna you are nothing waxaad tahay male waxaad qaadi kartidna male daalimad baa tahay anaa hadda ku dhahay inaad tiraahdid waa wada gaaloobeynaa hadda ma wada gaaloobeynaa annaga se weyn ma wada gaaloobeynaa annaga walciyaadun billaahi haddii adoo 70 jir ah macnihii uu caqligaagu ku siiya waa wada gaaloobeynaa macnihii kelmadda waa wada gaaloobeynaa wax sahlan may kula tahay saas may u fududahay gaalnimada one point marka aad leedahay kitaabka bis aan ogolnahay nebi maxamed ma ogolid miya iyo sunnihiisi calayhi salaatu wasalaam yaa ku soo gaarsiiyey kitaabka kitaabka ma iska yimaaday islaantaasi iscadaysaay darnifiidda iyo diyaanada macnihii kaydsataay biyo casaysada isku waashay afarta taawal iyo hambaraaga goosatayay adiga qur-aanka kariimka ayaa kusoo gaarsiiyey qur-aankan ogolahay baa dhe wax kale ma ogoli qur-aanka yaa fasiraaya aniga jaahil baan ka ahay diinta aad uma aqaano laakiin qur-aanulkariim yaa fasiraaya qur-aanka nebi baa lala soo diray rasuul baa lala soo diray kutubadoo dhan rasuulaa lala soo diray haddaad hal nebi aad inkirtid waxaad inkirtay ciisa calayhi salaam waa inkirtay ibraahim waad inkirtay xataa aabbeena aadan baa inkirtay bini aadannimadaadaa inkirtay waad qaldan tahay haddii lagu dhihi karo waa qaldan tahay aad iyo aad baad u qaldan tahay waad macnihii xeradii baad ka tallaabsatay gaaladana sidaasi ma kugu difaaci kadho annagaa waddan gaalo joogna diinteennana waa ku haysannaa hadda ma fahmaysaa waxaan macnihii gaalada xataa aan kugula kici karin adoo dalkoodii jooga ayaa rabtaa ummadda soomaaliyeed inaad kula kacdid ogow ummadda soomaaliyeed iyagoo waddamo gaala joogay xijaabkooda wataan xafiisyadana xuquuqdooda ay ka raadsadaan masaajidadoodana adin baa ka yeera marka aad baad u qaldan tahay marka dadaa waxay u qildayayaan meel kale haddaan fiiriyo soomaaliya kaniisad waa laga dhisi karaa maxaa yeele annagaba waxaan joognaa waddamo kale masaajidaan noogu dhisan isku miisaan maahan isku miisaan maahan dimuquraadiyadda diinta islaamka marka macnihi xagga aan dhigna xataa dimuquraadiyadda la sheeganayo ya xaafadda aan deganahay masaajid marka laga dhisaayo waa waddamada yurub iyo america afti baa loo qaadaa shacabkaa laisgu yeeraa waxaa lahaa ma ogoshiin masaajid inta laga dhiso majority leaders minority waay marka ay u codeeyaan markaasaa laga dhisaa ee layskama dhiso masaajidka yurub iyo america qodobkaas inaan ogaano waay ogolaansho in lagu siiyo waay diinta islaamkana sida culimmada aan ka dhagaystay waddan muslimna mamnuucay ka tahay kaniisada in laga dhiso adigu xataa malihid ha la codeeyo intaba waa laga dhisaa intana maa laga dhisaa dhehe
مركا وحنا ربنا هالقضب إنا فهمنا ورموحا موحانا نقص قوحينا مسوحي إلهي بقي حدود إلهي سمعنا وطاعا وابس إلهي وحو بقي كما مر بكرتين بني آدن عن لوف لقى أبو ريبا تاي بالركسة الدبنة ماشات أغيدا كسوا بحضي وحي باكا إمانا إيه مسخول مركا تكتيد أفر الله تنسى عدود مسخول الآن ما جوي كرتيد حد لو نقود كيبا قليسا الدون كان وح كوبانا جوغي والله حالة دو وي أدكتا مركا قبري قال لقال والله وي أدكتا سيدا عبدا قعانت اللو تاقاي نك نك للي ممالين تنفتا إي كاسي بتسرقا روح دا إي نقطو حساب مركا سي بلا دات كوران مركا سي هردادا كسوكا عايان This is the fact نولاش نبتا واتن دنبي dad kristaan aha kaniisada xukumi jiray ayaa maanta soo islaamay oo daaci xaqiiqada sheegay marka saaxiibada umada ka fariiso nin hafuulo taariikhda lama arkin naag hafuusho taariikhda Soomaaliya lama arkin waxa wadid lama arkin waxa macnaheey miiska la garaacaysan lama arkin taa waxaan arkaa iyadana dhahaysa ani nin iqanciyaba ma arkin ba وطليت من أبليسة طبعاً كمليون النمانكا صومالي نمانكا ويدا مادين صومالي يجوغا حتى كواه دي ليتان كواه ديغر عناجرة نمانكا مساقادة عناي ديغرت عناي وريا ورياغ عناي يا حتى كواه مقن عناي وحوكو مجران ميا وحاسما نوغو شاكاين اي سامرك متى كلا أخلاق دي أول أو أسلوبك تليه لما باتها ومضى إنا يكون قد يسطو حمي إنا ريبتد ما يلا سوفر يسطي وحال هذا هاي أنا جو حال لك جرسان وين محيط هاي لس بين معي كنا معي أرجع صام أفكو في عناي بل لس بين معي ناقل نساس لما سمعيه لكن من إقن عيابا ما أركبه محارتها مرك انت ناقود نمانك وحكت دلاي قور كان هبيني مالين دعاي بابورتان ليس دبرد دقاي قاري قعن حتى هريبين بس كيلة دان سعودة أروسيا دان دعاي ديارة ده هلا فول ايو انت نيني ناق بايس كدلا da ilmaha iska ma yimaadaan marka intaan oo dhan wax ku qancinaya male maxaa rta marka maxaa soo wada what's behind nin iqanciya male maxaa what's behind marka ani ilaa ma ogtahay gadaala wax ka arkaa xayawaanan ahay doqon bana maxaa ka dambeeya akhlaaqdi xagga dhig laakin maxaa hadii nin ku qanciya aan jirin maxaa rta inaa sameeyso adigu shacab ma tihid waxa tahay taliye dhan oo buliis ah مسؤول باتهاي إريغا أغير لميد ماهن إريغا شعبك قف شعب أما قبر تيك توك كجرت هذا لا إسكرنا هذا أوكال متيد إلهي مسؤول بوكاد لغاي فدرال كصوماليا تريكو إيغين كتها وحالسو إستاكتاي أنا يعني أنا يقان عيام علي هيا ياكو قان عيام حام حارتا مالي أنا سميس وحان قباها الله حشوضو والد با إذن دلي عرور با دلي سان وإذن لدشين ويل إيه قبر بوا ولالو بني آدم با نهي حدود دي إسلام نمضى إتي بني آدم نمضى يينن شرين نمايهو إتي سومال نمضى صدح واحد بني آدم نمو إسلام نمو سومال نمو هل حشودو وحن أولجي ده aadan madoobe awada waxa loo geeyay sharciigan inaan baas gareynaan rabnaa nin in u koro naag inay korto sharci laga dhigo umadana waxa loo sheegaa tacadiyada caruurta xuquuqul insaanka hal laga hortago mikrofoonka saasa la furaa la sheegaa bal sheegitaankaasaba ay ka soo fakatay ma arkayseeb macnihi waa baas gareynayna tan gaalada waa wada gaaloobayna ay lagu leeyahay waxa soo xunta ma maahan hadalladu way fiican yihiin noo kala saara caruurtu xuquuqdooda ma loo hadlayaa waan dhalay
دمر حقوق دو ملاها الله يها هوية دي أبقى بي هدي هوية دي أنجرين مالي عرك لها جند أله جي ولا شيء أبقى بي دمر سين أغمار ما ويب اسكابان بي أذن مالنتي الأركي حوال ولا أركي صومان فردي سالغابور حقام بسكول لنا وان اسكول جند تغينا هوين إذن وحوية جند أبال مرين تنين الله قدي هر العين nin kana sidoo kale marka ilaahay aakhira ma kala harayno laakin shaqada shaydaan ee lagu laaqay la diida wariya diidi kara macnaheedu dumar yaan la dhibaateynin sharciigaas hal baas garay cida diideysa waa maxay xuquuqda dumarka fiiri quraanka marka ku noqotid xaq yar ma la sii waa la duugay shalay dimuqraadiyadan 100 sano ka yar meelaha jirta waxa la duugayay نبي محمد انتو سنصوت ظاهرين قبرنا ولا دوق جري حقوق اسكب الناف نبي قد بدي تدك الدين تأنا هيسن قبلها سلسلة ذي كحر جرين this is Europe Europe شاشة سدح بقول أصلا سيد كور تاريخ ده أنا قاعد أخرني مركي يان بين ليسو شيءين يان ليس دالن روجين هذا ما فهم يسا قيم كبني آدم لماذا يب إسلام لماذا يكن صومال لماذا نما معني حرقيا لجرين والله يرزق ما يشاء بغير حساب إلهي إرساق قد هدي حمان أكور هادستو كسينايا هدي وناك أكور هادستو كسينايا حلال مرد أن نقن أدونك ومال مقابن والله وانا يغطاي قلبي يغدرين عن هاد الله معني علم حقوق دو دا هلغا هرتغو هويوين كحقوق دو دا هلغا هرتغو أبياشنا حقوق ده هلا جهرت جيان لجتجين مالا مال أنت عرورت كلية يان لديهن مال أنت دمرك كلية يان لديهن هواينك مال أنت نينك أنا هلا ده مدي دنين حتى لكن قرآنك أنت حقوق أوسي بني آدمك وات أركتي أي ده أمرك في رسيد معني ما نشجع شذا إلهي دمر واحد قبر بنكوه بيني هذا ما فهم يسا مركا حالا كلاشان ديو وحالا دي ديهي إن ماركا يسا معنيه البيه حقوق دو ده يحوينك حقوق دو إلاليو يعني لقول لاقن وسقضة آت هلو قد دكتون آدو حالا كلاشان ديو مدى كلا ضدك صومالية يقول يسا سيف لبود نقنين هدي لغا هدلو حقوق ده عرورتا اي حقوق ده دمركا هدي لغا هدلو جنسيقي اي ودا جنسيقي ودا كليا لديهن هنا لو كلا سار حلال مالين عدبا لقشا ورا ديگا ما وحارتا حقوق ده عرورتا ها اوكي ارتكال كاس نسي ما وحارتا حقوق ده دمركا ها سيد اردتا يدا حتى فربا كو قدن ما وحق الله عم بان نو قدر ربطا مسا وح توصن نين اي ناكتيسي او حلال اسوء قرو قودو جوغا وحي نحمر آية ادي محاكا قلع قمرادا قمرادا لغو ديهن قفك قرو قيسا دو كو عبايو ما شاي كرتيد شاقاكو مدع وين كرتيد لغو ديهن برنانك ممنوع سيدا قدر هذا اي سمايسي ساسو اي دينت ما وحارتا مركا انا دهدان نين اي ناك نقماية يا نيني ناق وحس كده ويس كف صدين ما صوتا مسوي حكلا أولاد جدة هؤلاء يوضدها سمرا يلا كف صدات معني حقوق الرهادني هرنا لو كلا شان ده مرك ولا ليال معني وحنا رنا بهشان حساس واي هذا المدوبي عوضه ولا تجي أنا هدا بيدين شيء جاي ده كان لعك نروي هذا كور لقى عناي 8 مليون أياكم مكان هذه اللي حسنو شن سنو كور لعج أي عناين أفر سنة كور أي اللود بتاعي هاي قام باكم مكان هذا كور بارلما كي كينين مرسل مركو جوجي ولا جديدي ما مكان لينا لغيري إن هذا مركاتك هايدين بانو ملاينا يا وعي كان قفل الله يستا مثلا العقبة كو مقندت كان
aadan madooba hadda jooga Soomaan caa waxa lagu yiri barnaamijkaas aan rabnaa umadana waxaan rabnaa inaan u sheegno xuquuqda caruurta iyo dumarka barnaamijkaasi waxa ka hor yimaaday hadaan ku sheega xawso karo way ka hor timaaday caawa wayna diidanayd maalmahan oo dhan waxaan baryaan dhan la karkarinayay gabadhan guddiga macnii mas-uul may ka tahay ma ogi xawso karo sidoo kale gabar isaaqa oo ruquuya caawada meesha fadhiday iyadana way ka soo horjeedaa maalmahana way ka soo horjeeday way diiday abshirow guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka isagana wuu diiday aadan madoobe muxuu yidhi marka inaan kaaga dhaco waay aadan madoobe wuxuu yidhi waxaan ceeb weynaa ka dhalanaysa macquul maahan isaga nafsadiisa jilicsanaanaa ku jirta you see sidii mursal oo kale waryaha v inuu dhahay ahayd sooman meesha isaga macnii ay u xiran tahay isagaa ma arkaysa waardeynaaya shiiq waaye nin diinta yaqaana waaye waxaa la rabay inuu yidhaha waryaahay waxaas ima keeni kartaan ilan ani hadda dii layikana yuran leeyahay sooman mas-uul haddaan ahayna ka daran inuu ahado waaye waxaa la rabay waryaha waa edab darantihiin nin diintana wuu yaqaanaa shiiq waaye sidaasaa laga rabay wuxuu yidhi waxaan ma suurtoobayso ma suurtoobaysa maxay tahay waxaan ceebaa ka imaanaysa ceebaa ka imaanaysa maxay tahay haddii ceeb aan ka imaanayn ma la fulina shacabka maa laga baqaa mise ilaahay hadalka aadan madoobaan daba joogaa aadan madoobe carab laalan iyo mid laakiinle ayaa carabkiisa caawa ku jira bila hargeysa soomaali ha ogaato ha ogaato beritoli saacadda geeska afrika markay tahay 10 subaxnimo ayay u ballameen wuxuuna yidhi waan u dadbadsanaynaa tashi badan baan gelinaynaa arrintan ma sahlana macquulna ilama ahan ceeb baa ka dhalanaysa waxaan ina laga daayaa fiican saasuu yidhi beritoli 10 subaxnimo ay u ballansan yihiin waana u dadbadsanaynaa ayay dhaheen labadaas tiim bay u kala jabsan yihiin aniga waxaan rabaa soomaalida wixii jira oo xaqiiqa inaan sheego qodobkaana waa qodob xasaasi ah oo khatar ku ah dalkeenna oo haddii ay fashilmaan xataa ay doonayaan xuquuqdii caruurtaan meel marinaynaa inay dhahaan ceebtooda saas ma xuquuqdii caruurtaa la diidan yahay marka la fashilmo waraaqaha hoos inay geliyaan bay rabaan haddaan kuu sheega aniga xuquuqdii dumarka macnii inay kala qaad qaadaan laakiin yoolka waxa weeye lacag baa ku maqan yoolka waa isla tabtii sannada ka hor baarlamaanka la horkeenayay nin nin waxa ka dayo naag naag waxa ka daydo waxaana hormowd ka ah sacdiya ayaa hormowd ka ah qodobka isaga ah ayaan usoo galay hadda dhow intaan lifeka soo gelin ayay ka soo baxeen shirka 10 iyo 30 daqiiqay shir u fadhiisteen ilaa iyo hadda way fadhiyaan way fadhiyeen markaan lifeka soo galay markaasay ka baxeen waxaan rabaa marka sacdiye maanta way hadashay tan toliyaha buliiska ah waxay tiri aniga waxaan uga imaaday nicitaanka qowmaluudnimada aan yurub uga imaaday ma jecli saasay dhahday ma ogtahay laakiin hadal ay ku dartay baa jira markay way hashkadaysay waxay dhahday waxaasi ilaahay ayaa u fasaxay iyo qowmaluudnimada ilaahay ha fasaxay ilaahay qowmaluudnimada intuu ka fasaxay waa dowdardhaaf waa dilqaaf waa khalad waa gef ilaahay ma fasaxin qowmaluudnimo ilaahay yaan lagu been abuuran gabadhaa iyadaa ilaahay ha u toobad keento waxaan leenahay ilaahay usoo noqo ilaahay ma fasixin qowmaluudnimo kelmaddan maalintii qiyaamaha waa furashadaydii ilaahay hadduu i qabsado bankii qiyaamaha qaxarka saasay dhahday ilaahay sacdiyana waxay dhahday waa la wada gaaloobayaa sacdiya shiiq ayay ku marmarsiyootay shiiqyada hadday wax qaban waayeen shiiq sacdiyo shiiq ma leh diinta islaamka diinta islaamka bini aadamka oo dhan baa loo soo dejiyey
maantana almost 2 billion oo dad ah annaga dadka ugu yaraan kamidnahay muslimiinta ayaa ilaashada ilaahayna kor u ka ilaashada ilaahay wuxuu yiri annaga soo degsanay haday dadka oo dhan ay gaaloobaan ilaahay uma baahnay annaga ilaahay u baahan biisan u baahanahay dabayshiisan u baahanahay macni naqaskan u baahanahay wax tabar daranaanahay bir ka sa dambana isagaan u noqon doona marka macnihii kelmadda ah waa la wada gaaloobi aad bay ii taabataanay haddii hal haddii shan daqiiqo dab la shiday aadan ku fadhin karin jahannama qiyaas imisay kulushahay oo abadi ah marka kelmado waxaa jira si fudud haddaa u tiraadid halisteeda aad u badan tahay qofka mas-uulka ahna mikrofonka markuu qabsanayo waxyaabahaasi bodiumka markuu taagayo inuu aad u taxdaro waayo waa inaad qorataan sideedaba hadda soomaali waxaan uga yaabay shir markay ka qayb galayaan qof buug wataa uu yaryahay oo nood ku qoranayo maxaad dowlad ka tahay mas-uul ma tahay ha khudbadaada qoro soomaali baa tahay waa taraaraxaysaa adoo qof bini aadana caayaa fiican kelmadaha qaar oo aad ku gaaloobaysid inaad dhahdid marka inaad qoratid mas-uuliyiinta haddaba adduunka wax gaalada xataa waraaqaha way qortaan markay khudbadaynayaan si dowdardhaaf iyo deylqaaf aysan u gelin marka waxaan idiin sheegaynaa soomaalida dadka madaxda sheeganaya horta dadkii buufiska qabay oo afarta taawal iyo hambareega goostay oo macnihii wareeray ilaahay kuwaas horta maadaama shacabka isdulmiyeen ilaahay iyagana kuwaasuu ku salladay kuwa aan meelba geynaynin oo bahasha bururugta maxaa lahaa shiishada nuugaya 24 saacadood qof maanta oo dhan shiishad nuugaya qaad cunaya yaa tala dadkaasaan ka sugaynaa bal aan dhegaysanno sacdiya waxay leedahay ani clipkaana la ii soo diray waaba yaabay be waa yaabay anaa yaabay maxaa u diidaysaan aniga aayadda qur-aanka ahayd haddii aydaan igu ilaalinayn gaalaa loo dhowaanayaa waa la wada gaaloobaya inkaartun idinka idin haysataa fiiri aayadda qur-aanka ah shiikh kaama leh aayadda iyo shiikha kala saar shiikha isagoo aayadda akhrinaya wuxuu maan karaa daduu dili karaa beenuu ka sheegi karaa sida dhacda misinterpretation uu samayn karaa adiga yaa kaale soo muslimatiin yaa ku yiri shiikha diinta kaale diinta qof walba iska leh for everybody not special juristis diinta adaa leh adiga adiga hadda soo makrofonka ma haysataa adigaa iska leh diinta ma yaa kuu diiday shiikh hadduu wax qaldo ma gaaloobayna annagoo dhan diinta mashabaabaa leh ehlu sunna maa leh ma shiikh gaaraa leh ma wasiirka diinta keligiisaa leh ma xasan sheekh maxamuudaa leh xaramka ninka jooga ee ka tujiya ma leh keligiisi diinta dadkao dhan baa leh saqiir iyo kibiir waa loo simay marka dhinacaaga inaad ka ilaalisaa la rabaa diintana ma xuma ee qof baa xumaada ma xuma diinta subxaana marka waxaan rabaa in aan idin dhegaysiiyo hadallada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka soomaaliya adeer inay gaalada loo dhawaada maxaa diidaysaan maxaa u diidaysaan aniga aayadda qur-aanka ahayd haddii aydaan igu ilaalinayn gaalaa loo dhowaanayaa waa la wada gaaloobaya inkaartun idinka idin haysataa ninka norway fadhiya iyo ninka ingiriiska jooga iyo midka jooga kanada oo intuu qol soo baxay hebelkii soo hadlaba raba inuu annaga nacaburiyo baasaboorada xunxunka oo haysataan alaydinka qaadaya wallahi wallaahi baydaan iiga soo hanjabayn banaanka adoo safaaradda xunta baasaboorku siisay xam muqdisho ku dhex taal ilaahayna ka baq ilaahay ma ka baqaysaan sharciga gaaladaas la aadina waa ama haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiyo oo waxaas ay ku dhacaysa haddaad diidaan adeer inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaan maxaa u diidaysaan aniga aayadda qur-aanka ahayd haddii aydaan igu ilaalinayn